aqalka wakiilada Mareykanka ayaa codaqlabiyada ku meelmariyay qaraar lagu cambaareynayo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Hadalkii cunsuriyadda lagu tilmaamay ee uu ku yiri afarta hablood ee ka tirsan aqalka. Mooshinkan ayaa lagu dhaleeceynayaa hadallada cunsuriyadda ah ee lagu sharciyeynayo cabsigelinta iyo nacaybka dadka cusub ee Mareykanka. Madaxweyne Trump oo fariin uu soo dhigay degalkiisa Twitterka ayaa yiri, jirkayga kuma jirto laf cunsurinimo ah. 204 xildhibaan ayaa ka codsaday codka ha, halka 78 xildhibaan ay ka codsadeen maya, taasi oo ka dhigan in 4 xildhibaan oo ka tirsan xisbiga jamhuuriga ay Trump iyo waliba xildhibaanada kaliya ee madaxa bannaan oo codkooga ku biiriyay dimuqraadiyiinta. Madaxweynaha maalintii hadda ahayd soo daayay tiro fariimo oo dhanka Twitterka ayaa 40 hablood u sheegay inay iskaga laabtaan dalalkooga ay ka yimaadeen, halkii ay dowladda Mareykanka u sheegi lahaayeen inay tahay in wax la sameeyo. Dhibka jira waxa uu yahay in 3 ka mid ah hablahaasi marka laga reebo Ilhan Cumar oo Soomaaliya ka timid yaraanteedii ay ku wada dhasheen Mareykanka. Waxyaabaha warbaahinta Mareykanku ay soo bandhigayaan waxaa ka mid ah awoowayaashii Trump ay ahaayeen muhaajiriin ka soo jeeda dalka Jarmalka, halka xaaskiisa Trump ay jinsiyadda Mareykanka qaadatay dhowaan. Waxaa xitaa la sheegayaa in ay Ilhan jinsiyadda ka hor qaadatay xaaska Trump. Isla markii la mirmiriyay qaraarka xildhibaanada xisbiga dimuqraadiga ayaa diiwaan geliyay mooshinka codka kalsoonida lagaga qaadayo Donald Trump. Madaxa xisbiga ayaa si diidan inay hore u sii wadaan arrinka xilka xuyuubinta Trump. Xilli xubno badan ay xisbiga ah ay arrintaasi ku baaqayaan. Xildhibaanka komishinka keenay oo ka soo jeeda gobolka Texas ayaa Trump ku eedeeyay in xafiiska ugu sarreeya Mareykanku uu soo jeeda sharaf darro, kana dhigay meel lagu maadeysto. Trump ayaa ka hadlay qaraarka la ansixiyay isagoo ammaanay midnimada xisbiga jamhuuriga, isagoo mar kale weeraray 4 hablood oo uu ku eedeynayay inay wax xun ka sheegeen Mareykanka iyo Israa'iil. Qaraarkan la meel mariyay ayaa qoraya in dhammaan dadka Mareykanka marka laga reebo dadkii loogu yimid meesha iyo kuwii madowga ah ee adoonsiga loo keenay inay yihiin muhaajiriin ama fikirkii aad muhaajiriinka ahaa. Layla Aadan Faarax, TV-ga Star, Hargeysa.